waxaa khadka taleefanka hadda si toos ah ugu jira siyaasi Saciid Cali Qurbaawi oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhashay gobollada Sanaag, Sool, Cayn kuna sugan dalka Mareykanka. Siyaasi soo dhawow, maxaad noola soo xidhiidhay? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore aniga in la soo xiriiray weriye, waxaan rabaana inaan ka hadlo arrimaha ka taagan SSC kacdoonka buluuga, inaan ka hadlo wax ka yiraahdo baan rabaa. Arrimahayga saddex qodob baan u kala qaadayaa. Qodobka ugu horeysa, waxaan rabaa inaan la hadlo maamulka Soomaaliland. Qodobka labaadna dhalinyaradii kacdoonka sameeyey. Qodobka saddexaadna isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in aan iyagudhooda u xiraaqo. Qodobkayga ugu horeeya, maamulka Soomaaliland ama dadka deegaanka degan oo maamulka samaystay, magacaana u samaystay, sababta ay magaca u samaysteenna waxyaala ay tirsanayeen dil iyo tacadiyo jiray, way ka tirsanayeen dowladdii dhexe beriga, oo aan anigu ka mid ahaa dadkii arrintaa ka hortegay oo loo xidhay oo dilka loogu xukumay Hargeysa. Hargeysana aan deganaa, muddo badanna u xidhnaa, aan ka mid ahayn aniga iyo 15 dhalinyaro ah oo arrintaa dulmiga ka hortegay oo la xidhay. Baan waxaan rabaa inaan maanta dulmigan taaganna inaan ka hadlo, maadaama aan awalla ka soo hadlay oo xadhig laygu geystay waqtigii dowladdii dhexe. Waan u xidhnaa. Waxa aan leeyahay maamulka Soomaaliland, dadka maamulka samaystay, waxaan leeyahay wixii aad shalay diideyseen, shalay ka dagaalamayseen, inaan maanta dad ku samaysaan wax loo dulqaadan karayo maaha. Waxa aan ini leeyahay inu kula talinayaa, dadku iskood bay isu xukumayaan, cid walbaba Ilaahay deegaan buu ku abuuray inaad deegaankiina imaasataan. Ilaahay wuxuu inagu siiyo aad halkaa ku sugtaan. Ee xaq maaha inaad tiraahdaan dad baanu u talineynaa oo aanu dulmi ku samaynaynaa, wixii anagu aanu shalay diidnay baan maanta dad ku khasbeynaa, wax loo dulqaadan karayo maaha, 30 sanana waad wadeen. Taasi waxay caddaynaysaa ujeedadiinnu inay ahayd xukun, ee inaynan ka dagaalamin wax dulmiya bay caddaynaysaa taasu. Leeyahay laga dulqaado ciidanka dul jooga laascaanood ama deegaanadaaba jooga, ha laga dulqaado oo ha la geeyo meeshii ay ka yimaadaan. Wixii ka dhaca meesha maamulkaasaa ka mas-uula oo musabbixii hoggaanka u yahay. Shalay baanu dulmi diideynay, maantana waxaanu rabnaa inaanu dad dulmi ku samayno, waxaas wax loo dulqaadan karayo maaha. Taas waxaan leeyahay maamulka Soomaaliland, taas waa taa. Qodobkayga labaad, waxaan la hadlayaa dhalinyaradii kacdoonka samaysay. Wax aada u wanaagsan baad samayseen, soo jiidatay beesha caalamka, soo jiidatay Soomaali, awalla waxaad ahaydeen meeshii ay ka bilaabatay xorriyadda Soomaaliya, taraawiish baad ahaydeen, haddana waxaad tihiin bariiska keliya oo Soomaali isu haya. Kacdoonkaasu wuxuu uu dhalinayaa in dib Soomaali la isugu doono, oo dib Soomaali ay u midowdu dhalinayaa halkaa ka wada. Intay ku dhimatay Ilaahay wax naga baryaya Jannatu Firdowsa waa mujaahidiin, inta dhaawacana Allah booga dhayo, inta kale wax ka soo gaadheyna iyagana waxaan leenahay Ilaahay booga dhayo. Halkaa ka wada waxa aad samayseen, wax taariikhda inii galay, awal horena awoyaashii bay u galeen, haddana idinka inii galeen, waa layna xusi doonaa dhalinyaradii dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baad samayseen, halkaa ka wada. Qodobkayga saddexaad, waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta isimada gobollada Sool iyo Sanaag.
ugu taliya dadku waxa ay rabaan marka ugu horeysa marka labaadna waxaan inii kula talinaya gogosha ballaariya oo sidii aad berigii hore khaatmo u samayseen haysku koobinine dadka deegaanka degan talada wax ka siiya gogosha ballaariya maamulka ballaariya maamulka ha ka dhignina qoys ee maamulka ballaariya taladana ballaariya gogosha dadka ugu yeedha oo maamulku ha ballaarnaado yaanu noqon sidii khaatmo waqtigii la sameynayay inaad isu koobtaan maanta talaad haysaan maanta meesha caalamku isu inuu ku hayaa waxaa maamuladaba loo samaystay oo maqolo walba ee meel u xaadxaaratay waa beesha caalamka xoogaaga yaroo laga qaadanayo wax kale ma jiraane idinkuna aad ku biirtaane oo xoogaaga dhinaciinna aad ka qaadataane wax kale soomaali maanta iskuma haysatee waxay isku haystaan xoogaaga yaroo dhadhamada oo beesha caalamka laga helayun baa la isku haystaaye gargaran weynay oo arki weynay wuxuu ilaahay ina siiyey inaynu la soo baxno oo ilaahay wuxuu ina siiyey inay ilaahay ugu shukrino garan weynaye xoogaaga yaroo beesha caalamka sadaqada yar baynu isku haysanahay dhinaciinna sidaad uga raaci lahaydeen fologin yeloo waxaad samaysan gogosha ballaariya oo dadka deegaanka sool iyo sanaag iyo cayn degan isugu yeedha taladana wax ka siiya maamulkana ballaariya dhammaanna waxaan leeyahay mar labaadna waxaan leeyahay iyo mar saddexaadba dadka deegaanada beesha dhex degan dadaad wanaagsan bay ahaan jireen dad sharaf lena weeye hadda maamulkan iyo muuse bixi waxaanu wada qabta xaqiiqda u sheega ninka maanta sool iyo sanaag iyo cayn ku dhinta askariga ka yimi awdal ama hargeysta ka yimi burcaga ku dhinta dee waad garanaysaan wuxuu yahay waa ehelunaar anaa leh ilaah wuxuu ku dhimanayaa dhul aanu lahayn wuxuu xaqdaru wadaa marka waxaan leeyay ilaahay intaad ka baqdaan dhibta halka ha lagu joojiyo dadkana ha loo ogolaado inay masiirkooda ka tashan karaan sidaad idinkuba kiina uga tashateen oo aad isu maamusheen dadka deegaanadana ha loo ogolaado si masiirkooda ayba tashadaan dhammaanna waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel walba joogtaan halkana waxaan uga mahad celinayaa wariyaha aan la soo xiriiray dhammaan inta ka shaqaysa meesha dhammaantiina waad mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kaasina wuxuu ahaa siyaasi Siciid Cali Qurbaawi oo nooga warramayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Aad baad u mahadsan tahay siyaasi.